بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. قولها وسيجدها جمهورية الصومال الآن فديان عادي هين أو يشي من طوائي إيش كوباد أي صدحت هاي الله بكون يا فري الله باطن أو شرق الدوميني كسمها مدحوينة جمهورية الصومال الآن سلمرك أنا أهم مدحوينة كعدين كجمهورية الصومال الآن من عبودني عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلين وحو قولها وسيرد فرياك سوى سعري قضى بضن قولها وسيرد مركو أركيد السور كجمهورية الصومال الآن قضى بكيس الكوباد فرغدي سكوباد أو أدغن دلكي محمية داها لحي اللغاتين كي تشون كوني السقال بغوية اللحدين كي قبل نمالي سكاقاتي بغرطوية دي إنجريسكا iyo wqooyiga Ireland, United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland lana oran jiray maxmiyadda Somaliland, Somaliland Protectorate. Kuna biiray Soomaaliya 1 July 1906 si ay u wada curiyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somali Republic. Kalana soo noqday gooni isutaagisi kulana soo noqday go'aankii shirweynaha beelaha Somaliland ee ka dhacay Burco 7-20 April ilaa 15 May 1909. Waxa uu dalkaas u noqday si waafaqsan dastuurka dal madax bannaan oo leh xaqa iyo karaamada qaranimadiisa kuna magacaaban Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurkaas oo ummadda reer Soomaaliland 1 May 2001 uu ugu codeeyay afti dadweyne oo 97% in ka badan uu ku aqbalay. Markuu arkay golaha wasiiradu qodobka 12-aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland farqadiisa 3-aad, kaasi oo dhigaya in xukuumaddu ay awood u leedahay inay gacanta ku hayso hantida maguurtada ah ee ay gacanta ku hayso, ay kireyn karto, kireysan karto, oo iyadu dal kale ka kireysan karto, kuna bedelan karto qiimo u dhigma ama ku samayso hantidaas tasaruf kasta oo sharci u dhigaya. Markuu arkay faa'iidooyinka ugu jira Jamhuuriyadda Soomaaliland heshiiskaas ee ay ka mid ka yihiin aqoonsi caalamiya oo aynu ka helno bulshada caalamka, aqoonsigaas oo aynu raadinaynay 32 sannadood ee la soo dhaafay. Marka faa'iidooyin dhaqaale iyo mid ganacsi iyo mid amni dhammaanba heshiiskaas ay ugu jirto Jamhuuriyadda Soomaaliland. Golaha wasiiradu arrimaha kor ka xusan markuu arkay waxa uu go'aamiyey, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu si buuxda u taageersan yahay una soo dhaweynayaa heshiiska is-afkarad Memorandum of Understanding ee 1-2024 ku dhex maray magaalada Addis Ababa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali. Heshiiskaas oo ah guul taariikhi ah oo u soo hoyatay labada dal iyo labada shacab iyo shacabka ku nool geeska Afrika. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu mahadcelinayaa dowladda federaalka ah Itoobiya oo noqonaysa dalkii u horreeyay ee aqoonsada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu bulshada caalamka u cadeynayaa in Jamhuuriyadda Soomaaliland ay tahay dal madax bannaan, sidoo kalena ay si buuxda u maamusho dhulkeeda, baddeeda iyo cirka, heshiisyadana u geli karto una la geli karto cid kasta oo ay u aragto danta qaranka. Si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland 12-aad, 3-aad iyo shuruucda caalamiga ah, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu si cad u cambaareynayaa hadallada iyo dhawaaqyada ka soo baxaya dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ku saabsan heshiiska is-afkarad ee dhexmaray Itoobiya iyo
جمهوريه الصومالان هي دوله الفدرال في ايتوبيا waxaan golaha si adag ugu baaqayaa dawladda Soomaaliya inay ka waantoodo ficiladaas oo aan u aragno inay waxyeelo ku tahay nabadgelyada geeska Afrika golaha wasiirada wuxuu bulshada caalamka ugu baaqayaa in dhawaaqyada ka imanaya Soomaaliya uu ka soo horjeedo dhammaan heshiisyadii ay hore u gaareen jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dawladda Soomaaliya oo kala ahaa heshiiskii ka dhacay Ankara Turkiga Abriil 2012kii heshiiskii London ka dhacay June 2012kii heshiiskii mar labaad Ankara ka dhacay 2013kii heshiiskii Istanbul July ka dhacay 2013kii heshiiskii kale ee Istanbul ka dhacay January 2014kii heshiiskii Djibouti ka dhacay December 2014 heshiiskii Istanbul ka dhacay bishii March 2015 heshiiskii kale ee Ankara ka dhacay bishii April 2016 heshiiskii Djibouti ka dhacay June 2020 iyo heshiiskii u dambeeyay ee bishii December 2023 ka dhacay dalka Djibouti kuwaas dhammaantood waxay dhigayeen inaan la carqaladeynin heshiisyada ku saabsan maalgashiga horumarinta dhaqaale deeqaha caalamiga dhammaan si badheeda ayay baaqyada ay soo saarayaan u jabinayaan golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu digniin adag u dirayaa cid kasta oo isku dayda inay carqaladeyso ama ka hortimaado heshiiska safkarada ee dhexmaray dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo jamhuuriyadda federaalka Itoobiya kowdii bishii koowaad 2024 cidii isku dayda inay heshiiskaas carqaladeyso iyana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo ku haboon golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu dowladaha caalamka ugu baaqayaa inay ku dhiiradaan aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland si la mid ah sida ay yeeshay dowladda federaalka ee Itoobiya aqoonsigaas caalamiga ah ee Soomaaliland ka hesho waxa uu golaha wasiiradu u arkaa inay geeska Afrika iyo Afrikaba dan weyn ay ugu jirto mid istaraatiijiyadeed iyo mid nabadgelyeed golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ugu dambeyntii shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku bogaadinayaa sida ay u soo dhaweeyeen heshiiska safgarad ee ay kala saxeexdeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya waxaanu golaha ugu baaqayaa in shacabku midnimada uu muujiyey hore ugu sii maro dhanna uga soo wada jeestaan cid kasta oo wax u dhimaysa horumarka dalkeenna Soomaaliland kana feejignaadaan hadallada ka soo yeedhaya dowladda Soomaaliya iyo cid kastoo cadow ku ah jamhuuriyadda Soomaaliland hadalladaas sidaad maqlayseen waxaa ka mid ahaa dowladda Soomaaliya ka soo yeedhayay qaar ay leeyihiin waxaanu dhex gelaynaa oo saxaafadda Soomaaliland iyo bahda dhaqanka si aanu khalkhal ugu furno hadallada ay noola bareereen ee arkayseen ee aanay qarsanaynin shacabka Soomaaliland ka soo ha ka feejignaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.